بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعانو وناكسان داوة دي هالكن وجنالكا يوتيوب كاه نحركا وراكا وعادكوسو دواتا وعادكوسو سيقضا واربيحن وراتكن هديا لوين رالو كان نقضو عجباء دابد دونتان إنان دين حينو حاكم دا محي الدين درب ويني وكاهد لي عرماكو قدامان دورشوين كغير شبالي ما أنت وحي جوغان إله با قولو ونو كيني وقوي واربيحنا يالذي كاينا هذا لو جيدية قولابة إيو markaasi weerar afka oo ku qaaday xubno roble iyo danjire lawri anrena kormeer ayaa ku sameeyeen goobta lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya maxay hadaba halkaas ku soo arkeen maxaas isbeddela oo lawri anre uu dalbaday deni iyo axmed crash oo madaxweynaha iyo ku xigeenka Puntland ah waxay ku muransan yihiin kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka kursiga hob 221 waxaan idin soo gudbin doonaa yay doodi ka taagan tahay yaasa doodaasi keenay khilaafkaasi cusubna muxuu daaran yahay galmudug dib ayaa u dhigtay doorashada kuraas uu ka mid yahay kursiga hob 69 ayaa ku fadhiya kursigaasi maxayse tahay sababta markaasi kursigaasi dib loogu dhigay xogo iyo warbixinno ayaan idin kaga haynaa oo aan idin kugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal halkan waa youtube-ka nuxurka wararka kuusoo dhawaada oo kuusoo biira lay greya shir greya aaraahdiinay waxay idin la tahayna ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal muxiidiin darbuweyne waxa uu ka mid yahay xubnaha daydaya kuraasta baarlamaan ee taalla magaalada Johor muxiidiin xasan cali darbuweyne waxa uu ka mid ahaa waxgaradka gobolka abnaadir waxaanu markii ugu horeysay ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada baladweyne ee gobolka Hiiraan muxiyadiin darbuweyne ayaa sheegaya sida ay wax uga socdaan baladweyne aysan wanaagsaneyn isaga oo soo jeediyey in wax kasta lagu dhameeyo wada tashi iyo is-afgarad ku dhisan cadaaladda shalay nimankii la qabay jeneraal xuud inuusan imaan karin baladweyne ayaa maanta waxay joogaan ilaah baa cali guudlaabe noo keenay marka waa inay dhag jalo u siin dadka wada fidnada ayuu yiri muxiyadiin darbuweyne darbuweyne ayaa sidoo kale taageero muujiyay in kuraasta ku harsan baladweyne ay noqdaan kuwa furan isla markaana aan loo xirin cid gaar ah taasi oo ay doonayeen qaar ka mid ah madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ninka qoor ficilkii uu sameeyey ee ku tartansiiyey ubax ayaa qaali Cali Shire lagu tartansiiyey kama aqbali yaridin ee isdilin qaali ubax ayaga oo qoslaya ayay ka soo baxeen xerada waa la tartansiiyey ceeb iyo dambi ma aha waxa uu intaas ku sii daray hadalkiisa ha la tartamo ee haddii la isku dilo markaasi la tartami kari maayo aakhiro iyo adduunba cadaab ayaa ku mutaysanaysa darbuweyne ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe ku amaanay mowqifka uu ka qaatay doorashada baladweyne iyo inuu markaasi iska diiday in kuraasta loo xiro dad ay wadaan koox gaar ah Cali Guudlaabe Xuseen waxa uu joogaa meel lagu aamini karo wuxuu leeyahay xawaadlow iyo gaaljiclow tartama qof aan kursi u xirayo ma jiro xalaasha barkacad ayaa la qashaa miisk ha la soo saarto nin walba oo tabarta iyo taagta haya ayuu yiri muxiyadiin darbuweyne ugu dambeyntii waxa uu Yuusuf Dabageed lagu eedeeyo in uu doonayo in kuraasta ku harsan baladweyne dad gaar ah loo xiro in arrimahaasi faraha kala baxo isla markaana uu nin walba markaasi calafkiisa qaado inkastoo aan xaqiijin karayn xogaha saadan Yuusuf Dabageed waxa uu si cad u sheegay isagoo VOA-da la hadlayay in kuraas uusan sidoo kale xubno uusan u xirin ra'iisul wasaare Roble iyo danjire Mareykankana waxa ay markaasi indhindheeyeen goobta doorashada madaxweynaha ay ka dhacayso ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu weheliyo safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Lawri Anre ayaa maanta waxay kormeereen howlka weyn ee tendada Vision ee caasimadda wacyigelinta cirka ee Soomaaliyeed halkaas oo lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markay soo idlaato doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo gudoonka labada aqal safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Lawri Anre ayaa ku soo wareegay howlka iyo xafiisada ku dhex yaala Roble iyo danjiraha ayaa waxay halkaas warbixin ku siiyeen howlwadeenada gacanta ku haya hulka weyn ee tanada Vision kuwaas oo sheegay in goobtaas ay diyaar u tahay doorashada madaxda sare ee dalka
hulka weyn ee tanada Visioni waxaa lagu qabtay doorashadii uu ku soo baxay shan sano kahor madaxweynaha mudaharaadkiisii uu dhammaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo iyo guddoonka labada aqal Deni iyo Axmed Karaash waxay isku haystaan oo isku markaasi khilaafsan yihiin kuraas ka mid ah kuraasta doorashooyinka ee taalla markaasi Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ayaa ku muransan kursiga golaha shacabka ee hob 2022 oo laga soo doortay gobolka Sool. Deni iyo Karaash ayaa ku muransan shaqsiga loo xirayo kursiga hob 2022, waxaana la xaqiijiyay inuu natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan dhexmaray labadaasi mas-uul. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Jibriil iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dabanacad ayaa sida la sheegay bilaabay dhexdhexaadinta labada dhinac si loo xaliyo muranka taagan. Kursigaas waxaa raadinaya shakhsiyaad kala duwan oo ka soo jeeda beesha bah, Araarsame, Dhulbahante, isla markaana weli lama saadaalin karo cidda ku soo baxaysa haddii aan la xalin khilaafkaasi dhashay. Galmudug dib ayaa u dhigtay daawade doorashada kuraas markaas waa kuraas uu ka mid yahay kursiga hob 2069. Hob eber 2069 gud kursigaas ayaa ah mid buuqiisu uu aad u taagan yahay. Guddida hirgelinta doorashooyinka Galmudug ayaa hal maalin dib u dhigay doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Doorashadaasi oo qorshu ahaa in maalinta berita ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo. Kuraastan oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo, dhankeeda Koonfur Galbeed waxa uu qorshu ahaa in maanta oo ah 11 Maarso 2022 la diiwaangeliyo musharriciinta si berita oo sabti ah oo 12 Maarso 2022 doorashada ay u dhacdo. Qoraal ka soo baxay guddida doorashooyinka Galmudug ayaa waxaa lagu yiri guddigu wuxuu hal maalin dib u dhigay shaacinta guddiga xulista ergada kuraasta hob eber 1995, hob eber 1938 iyo hob eber 1969. Waxaana la shaacinayaa maanta oo Jimcaha taariikhduna tahay 11 bisha 3 2022. Kuraasta waxaa ku fadhiya hob eber 1938 Axmed Macalin Fiqi oo si cad u sheegay inuusan musharax u ahayn kursigaasi in dib ugu tartamo. Hob 1969 Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oduwaa oo mar kale isu soo taagay qabashada kursigan, iyo hob eber 1995 oo Cabdikariim Khaliif Dhalac uu markaasi musharax u ah dib u hanashada kursigan si uu dib ugu laabto aqalka shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, dib u dhigista kuraastaasi ayaa ah kuwa markaasi iyagu si aad ah muran xoogan uga taagan yahay ama markaasi dib loo dhigay sabab la xiriira arrimo guddigu ay bidhaamiyeen. Ciidamada dowladduna howlgal ayay sameeyeen, howlgalkaasi oo ah mid qorshaysan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 30-naad ee guutada 7-aad ee qaybta 6-naad ayaa howlgal qorshaysan saacadii lasoo dhaafay. Waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen howlgalka ayaa kala ah Maguurto, Cumar Beere, Warmulley, deegaano kale kuwaas oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 30-naad guutada 7-aad qaybta 6-naad Dhamme Axmed Maxamuud Cali oo howlgalka hoggaaminaya ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, laguna baadigoobayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa wadalkiisa intaas ku sii daray in howlgalka ay ciidamada sii wadi doonaan ilaa iyo intay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada hoostagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo joogto ah ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ilaa iyagoo markaasi mararka qaar weeraro markaasi kala kulma ururkaasi Al-Shabaab. Waa hagaag qaybihii ugu dambeeyay barnaamijyadeedkan ayaa ku guda jirnay Mareykanka ma geli doono dagaalka haddii Ruushka adeegsado kiimiko. Si kastaba xaaladda noqotaba, markaasi waa hubaal in arrintaasi Ruushka ayaa dalbaday in si degdeg ah oo qaasa la isugu yeero golaha ammaanka qaramada midoobay si looga wada hadlo waxa uu sheegay qorshayaal ay Ukraine ku doonayso in ay isticmaasho hubka kiimikada iyo wax markaasi ku wax gumaada. Sida xogu ay sheegayaan, waa hubaal arrintaasi ay ka dhigan tahay inuu Putin ka bilaabay amaba ka tallaabay qadka cas ee uu asteysan NATO, Yurub iyo Mareykanka. Waxaa tallaabadaasi markaasi kicin doonaan xanaaq caalami ah. Haddii Ruushku hub kiimika adeegsado, taasima waxay ka dhigan tahay inuu markaasi gudbay qadkii casaanka ahaa, ayay markaasi taa waxay isweydiinayaan madaxda caalamka. Halkan waa YouTube-ka nuxurkeennabaadiino.